بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسن خيارتنا داوانا ساي ملكستو توقتان جمعا وانا اكسن ما توا تاريخ دو وصدن مالين جمعا بيش سبتمبر سنة كالبادة كل بي لباتن سيدي عنكو بلسانين برنامج كينا قبي اهانتي وحينو كسو قادن دورنا دقال كي عاقب لها سدام حسين وكو قاضي ودن كسعوديقا magaalada khoshti la yiraahdana uu gacanta ku dhigay xilli Saudiga ay ilaalinayeen 30 dowladood in ka badan oo hubkoodu nooc kasta u dhanyahay oo uu Mareykanka ku hoggaaminay. Haddaba dagaalkaas sidoo ku dhacay, sidee ugu suura gashay Saddam Hussein inuu halkaasii qabsado? Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkaas ayaanu barnaamijkeed kugu soo gudbin doonaa sida aan hore idinkugu ballan qaaday inaan jimcahan ka hadli doono arintaas. Haddaba barnaamijyadeenna waxaa hirgelintooda gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda ee leenaado Safari Remit, xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Lacagaha ugu horreeya 3 jeer waa lacag la'aan. Haddaba booqo bogooda www.safariremit.com. ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waatahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ujeeddadeennu waxay tahay inaanu barnaamijkeenna maanta ku faahfaahino arrinta ku saabsan dagaalkiis Iraq ay ku qabsatay magaalada Sacuudiga ku taala ee layiraahdo Khafji. Iyadoo weliba Sacuudiga ay ilaalinayaan dowlado ku dhow 30. Haddaba dagaalkaas maadaama uu ku dhex jiray dagaalkii Iraq ay ku qaaday Kuwait, waa qasab inaynu waxoogaa taariikhdaas ka hadalno si aynu xogta aan doonayno aan markaa u faahfaahino aan uga sheekeyno. Haddaba 2 Agoosto 1990 ayaa Ciraaq waxa ay ku duushay waddanka Kuwait. 2 maalmood ayay ku qaadatay inay waddanka dhan macal xuduudihiisa ay ku qabsato. 4 Agoosto waa la soo afjaray Kuwait, waxaa gacanta ku hayay Saddam Hussein. Saddam Hussein waagaas markii hawshu dhacday shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yiri waa gobol ka mid a waddanka Ciraaq. Adduunyadii dhan baa isla qaylisay, waa qalad in waddan lagu duulo waddan kale. Saddam mar kale ayuu hadlay, wuxuu ku yiri waddankan shidaalkiisa iyo khayraadkiisa carab iyo islaam baa iska leh, laakiin waxaa iska gurta nimanka reer galbeedka ee Mareykanka ugu horreeya shidaalka Kuwait iska daldasha, marka taas mid la yeeli kara maaha. Shirkadihii shidaalka iyo howlaha ka shaqeynayay Mareykanka iyo wixii dhan way isaga carareen, waa laga baxay. Iraaq isagaa ku duldegay Agoosto, Sebtembar, Oktoobar, Noveembar, Diseembar. 5 bilood ayay hawshu socotay, wadahadallaa socday. Ka bax Mareykan sidiisaba Mareykan marka uu rabo inuu meel aado keligiis ma aado u fiirsada. Mareykan wuxuu samaystaa isbahaysi. Isbahaysiga la raadiyay dowladihii isbahaysiga isu soo aruuray ninkii Saddam uu diiday inuu Kuwait ka baxo golihii ammaanka, dhowr shir isugu tegay jaamacaddii carabta, shir isugu tagtay, hawshu way socotay, waa suurtagal weysay. Sanadkii wuu dhammaaday. Marka Sacuudiga ayaa wuxuu sameeyey saldhig ama base ayuu siiyey ciidamada isbahaystay ee raba Kuwait inay xoreeyaan. Iraaq markaas waxay ku jirtaa Kuwait iyada haysata wax dagaalama bilaaban. Sanadkii cusub 1991 ayaa dhashay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii wadamada kala duwan ka socday oo dhan waxay kusoo urureen
sacuudiga baysaa loo sameeyey halkaasaa lagu kifaaxay. Saddam Xuseen marka boqor fahadkii sacuudiga iyo madaxdii sacuudiga wuu u digay, wuxuu ku yidhi, gaaladan aa ku soo guraysaan dhulka barakaysan inaa ka saartaanaa fiican. Haddee sacuudiga naf baabaayse Kuweyt haddii la qabsaday, adigana waa lagugu luqluqanaa wisle. Wixii gaal ahaa adduunka joogay dhan meeshaa laisugu keeno, walaa muslim kulli meeshaa laisugu yimi. Markaas suuqa marka waxaa ku jira bom nuclear ayuu haystaa iyo sun. Gantaalaha uu ridi doono Saddam waxaa laga yaabaa inuu suntaasoo raacay. Markaasaa Mareykan iyo dowladihii reer galbeedka iyo carabti waxay ka iibinayaan bahallada sanka lagu xirto. Haddii lacala uu soo dhaco bam, inaa xirataan ciidamadooda la siinayaa waxyaa kambaniya laga dalbay 5 bilood waxaasay ku qaadatay. Waa laga baqaa odag. Sidee doontaba ha ahaatee, Iraaqna shidaalkeedii iska dhuuqaysay Kuweyt 5 bilood ayadaa qaadanaysay, way dul degtay. Bishii January marka sanadka cusub Janaayo 1991-kii ayaa xulafadii Mareykanka horkacayay waxa ay dagaal ku bilaabeen iyo weeraro dhinaca cirka ah ciidamadii Ciraaq. Waxay isku dayeen inay weeraraan xuduudda Ciraaq iyo Kuweyt si ay u kala gooyaan ciidanka Kuweyt ku jira ee Ciraaqiyiinta ah iyo kuwa koonfurta Ciraaq saldhigyada kule ee Ciraaq, si markaa inta Kuweyt ku jirta loo qararamsado oo dhexda loo kala gooyo. Marka Saddam Xuseen 8 sano dagaal ah ayuu ka soo baxay, 1981-ilaa 1988 dagaal aan waxba laysu reeban oo laysku baaba'ay ayuu Iiraan la galay, shiicadiiyo baabax ka dhigay, waa laysku baaba'ay. Dagaalkaasaa marka 1988-dii joogsaday, 1989-kii buu nastay, 1990-kiina Kuweyt uu qabsaday. Marka waxay islahaayeen ninka kan 8 sano dagaal ku jiray, dagaalkii uu kasoo baxay waa tacbaan, ninkan dee naf badan male. Dagaalkii marka cirkii iyo dhulkii ayaa waxaa lagu qaaday Saddam 17-kii January ayaa dagaalka lagu bilaabay. Diyaaradaha waxaa la leeyahay isbahaysiga gruubba maalinay weerarayeen, dhagaha laga soo garaacaa wuxuu soo rida karuu soo ridaa way soo laabtaan. Diyaaradihii ugu badnaa Faransiis iyo Talyaani iyo ayaa laga baabi'iyo laga soo riday waaye. Markuu 17-kii weerarka lagu bilaabay, habeenkii 18-ka ahayd, waa habeen markuu socdo weerarka isaga lagu hayo, ayuu wuxuu ku riday Israa'iil gantaalo 70 gaaraya ayuu bilaabay isna inuu ku duqeeyo Israa'iil oo la yiraahdo Iskaab. Wuxuu duqeeyay Tel Abiib iyo dekedda Xeefa iyo 2 magaalo ayaa dadkii uu baabi'iyey. Israa'iil waxay sheegatay ilaa 70 qof in duqeymahaas Saddam ay ku dhinteen. Dadka dhulka hoostooda iyo meel walba ku carareen, sunuu soo ridi doonaa, kanuu soo ridi doonaa. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay damacday inay ka jawaabto oo ay weerarto Ciraaq. Mareykanka marka wuxuu ku yiri, ka joog, ha weerarin, sababtoo ah annagaa weerar ku hayna dowlado badan oo carbeed iyo kuwa Islaama nagula jira. Haddii aad weerarto si kala loo sawiranaya, marka adiga iska dul qaado, wuxuu jiwa kugu dhaco nasiibka. Israa'iil marka saasaa lagu yiraahdo, wuxuu jiwa kugu dhaca, iska nasiibso. Si kastaba ha ahaatee, marka maxaa dhacay?
haddana markay ahayd 22-kii January Israa'iil markuu 3 maalmood duqeynayo ayaa haddana waxaa lagu bilaabay Sacuudiga inuu duqeyo. Sacuudiga gantaalaha iskaadka ayaa lagu soo garaacay. Xilligaas marka waxaa jira gantaalaha ka hortaga ee hadda Mareykanka uu weli isticmaalo ilaa Patriotic ayaa markaa dhow soo baxay. Dagaalkii ugu horreeyay ay ka qayb galaan Patriotic wuxuu ahaa gantaalahaas. Qaarna way qabtaan, qaarna way dhaafaan. Waa la qayliyay marka. Dunidii Islaamka wararaal iska soo daba saaray. Waxaa la yiri ninkii Saddam Xuseen ahaa dhulkii barakaysnaa buu gantaalaha ku wadaa. Saddam shir jaraa'id uu qabtay wuxuu yiri aniga Mako iyo Madiino layguma ooyin, ma taabanayo. Laakiin inta kale boqortooyadan iyo gaalo fadhido dhagahan ku dhufanaa. Magaalooyinka uu garaacay waxaa ka mid ah caasimadii Sacuudiga ee Riyaad, waxaa ka mid ah Tahraan, magaalo la yiraahdo dhowr magaalaa ka mid ah ayuu garaacay. Hawsh markay halkaa marayso oo la isgaraacayo, Ciraaqna weli Kuweyt haysato. Ciraaq marka dagaalkii uu kusoo kululaaday. Saddam marka wuxuu rabaa nimankan cirka way ugu adag yihiin. 30 dowladood diyaaradahood oo maalin walba qolo kusoo weerareyso wax sahlan maaha, wax caadiyana maahayn. Garanaysaa marka maxaa dhacay? Wuxuu u yeeray shir raggiisii saraakiisha ahaa, wuu la fariistay. Wuxuu ku yiri niman yahow, maxaa yeelnaa arrintan? Marka waxaa ka sheekeynaya nin la yiraahdo Doktor Axmed Fakaak oo ahaa hormuudkii hore ee kulliyadda jaamacadda magaalada Mosul. Kitaabkiisa ama buuggiisa uu qoray ayuu arrintaas si weyn taariikhdaas uga sheekeeyey. Waxaa sidoo kale aanu kasoo xiganaynaa taariikhyahanka weyn ee reer Ciraaq ee la yiraahdo Abdiktoor Bashaar Al-Cukaydi ayaa isaguna arrintaas si weyn uga sheekeeyey. Way aan ka socon. Marka raggiisii ayuu isu keenay, wuxuu yiri maxaan samaynaa? Ragga marka rag culculus ayaa ku jira. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cizzat Ibraahim Adduuri ayaa la yidhaahaa. Aaydin tusu sawirka Saddam Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cizzat Ibraahim Adduuri. Ciraaq markaas waxaa haysta sunniyiinta. Cizzat waa sunni, Saddam waa sunni, madaxda badankeed waa sunniyiin. Shiica waxay ka gasho meesha lama arko, waa askar keliya. Weliba ciidamada gaarka ee Saddam Xuseen ee la yidhaahdo Xaarisul Jamhuuri waa ilaalada gaarka ugu awoodda badan ciidamada Ciraaq, sunniyiin ay ahaayeen 90%. Waa nimankii markii dambe Mareykan galay ee Saddam la ridayay Falluuja bil iyo ku dhowaad ku dagaalamay. Qisooyinkaas way badan yihiin, waa ka sheekayn doonaa. Waaye marka nimankii marka waxay yidhaahdeen niw aan isaga baxno Kuweyt si aan loo kala goyn ciidankeena Kuweyt ku jira iyo ciidanka Ciraaq jooga, sababtoo ah nimankan Saddam marka wuxuu yiri waxaan rabaa Mareykan koruu rabaa inuu wax ka tuurtuuro nimankan kale ee dowladaha Islaamkana uu infantry ka dhigo isagu badda iyo meelaha cirka iyo wax ka soo rido. Aniga waxaan rabaa wuyiri inaan isfara saarno Mareykan, aan ku qasbo dhulka inuu soo dego, maraakiibta ka soo dego, xeryaha uu ku jira ka soo baxo. Adeer Mareykan iyo Ciraaq waa inay isfara saaraan, anaana xalkeeda hayuu. Waaye dagaalka marka uu socdaa, Ciraaq way isdifaacaysaa cirka iyo dhulka iyo meel walba madaaficdu way ku socotaa. Iyaguna waxa ay ridi karaan way ridayaan. Waaye
72 January weli bishii Janaayo ayaan ku jirnaa 1917 asaga lagu bilaabay dagaalkii wixii dhan arkaa waa socdaa weli cid lug ku soo aadi karta ma jirto arkaasaa laga duqaynaa 72 ayuu si qarsoodi ah ayuu wuxuu ku tegay magaalada koonfurta ku taala ee la yiraahdo Basra waxay u dhowdahay marka Kuwait xaggeeday jirtaa Basra la yiraahdaa wuxuu la kulmay saraakiishiisa sare ee ciidamada aagaas guutada shanaad iyo guutada saddexaad guutooyin la yiraahdo ayuu halkaa kula kulmay laba nin uu aad ugu kalsoonaa markaasuu wuxuu ku yiri waxaan rabaa bishaan intaysan dhammaan waa 72 bisha waxaa ka dhiman dhowr maalmood 3-4 in sacuudiga la qabtaan rabaa sacuudigana 30 dowladood ciidankoodii hubkoodii waxoodii ayaa meesha jooga waxay diyaar u yihiin iyagana inay Kuwait ka saaraan Ciraaq oo Ciraaq jabiyaan nimankii saraakiisha waa isfiifiiriyeen ayadintu soo sawiradii waagaas laga soo qaaday isagoo Basra booqanaya sida ay leeyihiin nimankan taariikhyahanka Doctor Ahmed Fakaak iyo Doctor Bashar Al-Ukaydi sawiradu waa kuwa waaye marka safarka isaga keligiis iyo saraakiil gaar ah ayaa la socota nimankii marka waxay yiraahdeen madaxweyne marka maxaan qabanaa nimanka aaday wuxuu badan yahay wuxuu yiri waa easy na farisiya waa la faristi saraakiishii isaga waxaa laisla jeexjeexay taliska ciidamada halka ay fadhiyaan warqad qoran dokumentigii wixii ayuu u qoray sida loo kala hogaaminayo iyo kaartadii ayuu Saddam gacantiisa ku dejinayaa Saddam isagaa qoran nimankii markaa saraakiisha weyaabay wuxuu yiri afkeena waa isu ammaan ciidankiina diyaarsada kaartadan fiiriya wuxuu yiri eelasha shidaalka ee Kuwait waa 72 ceelmiya ay ahaayeen markaas saan u malayna haa 72 ceel ku dhawaad ay ahaayeen intii marka ay ka rabeen dhinacan ilaa 8 ceel hal gubooyo eelasha marka la gubana horta hawada oo dhan waxay noqonaysaa qiiq jawiga dhan wuxuu isku bedelayaa qiiq ciidanka marka kasoo baxaya Ciraaq ee sacuudiga inuu aado raba masaafo weyn waa dhul saxaraa oo 200 iyo dhowr kilomitir ayaa waayo xuduudka ciidankaas marka wuxuu rabaa diyaaraduhu inaysan arkin oo ay gudbaan oo sacuudiga kalaan ninka marka waa aad buu active u ah wuxuu yiri marka waa la gubaa 8:20 marka ay tahay ayaa la gubayaa habeen dambe waayo 7:20 ku joogaa asaga markii 8:20 habeenkii la gubo oo maalinkii dhan qiiqa hawada ku baxo oo hawada dhan isku madoobaato ayaa 9:20 labada guutaba ay dhaqaaqayaan marka waxay isu qaybinayaan 3 qaybood qaybta koowaad guutada qaybta raaca labaad iyo raaca 3-aad 3 jiho wax lagu cabiray oo kaartada Saddam ay ku jirtay ayaa iyana hawsha lagu qabanayaa sidii uu sameeyey wuu soo duuray ninka la yiraahdo Doctor Ahmed Fakaak oo ahaa hormuudkii hore ee jaamacadda magaalada Mosul qoraalkiisa waxaa ku jira uu leeyahay diyaaradiisu markay Basra ka soo kacday Baqdaad u socotay
bay waxay la kulantay diyaaradihii taxaalufka marka wayna ka badbaaday oo baqdaad ayuu ku laabtay. Markuu baqdaad ku laabtay, wuxuu u yeeray saraakiishiisi raggiisii uu ku jiray madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu ku yidhi, amar baan bixiyey, sacuudigaan qabsanaynaa. Way yaabeen madaxweyne, sidee ku qabsan karnaa intaasoo kun oo askari halka ay joogto? Ha ka walwalin, u dhah, kaartadeeda waa dejiyey, Maraykan baan rabaa, yidhi, dhulka inaan isku fara saarno, erkaanu ka warwareegaa, inaan soo dejinaa rabnaa. Marka ninka la yidhaahdo Doctor Bashar Al-Ukaydi wuxuu soo xiganayaa raggii ilaalada Saddam Xuseen ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi marka raggiisa, habeen dambe baa weerarka bilaabanayaa, intuusan bilaabanin aan isu nimaadno, intuusan amarka ugu dambeeya bixin. Habeen saq dhexe ayay ciidamadu rabaan inay weerarka bilaabaan. Hawadoo dhan marka way qiiqaysaa, meel kasta way buuxdaa. Maasha Allah, hawshu way isugu toostay. Sidaan ayay hawadu ahayd. Marka si kastaba ha ahaatee, hawshu markay halkaa marka marayso, habeenkii saraakiisha isu timid ayuu leeyahay Doctor Bashar Al-Ukaydi, wuxuu yidhi marka Saddam wuxuu yidhi, inta aanan bilaabin dagaalka baa waxaan rabaa inaan laba ragcadood tukado, Ilaahay baryo in waxa aan rabno ciidankaas tirada badan ee Sacuudiga isku hareereeyey inaan bal jab u geysano oo aan khalkhalino. Intaas iyagu ciidan luga ma soo aadayaan weli, cirkaasi ka duqeynayaan Kuweyt iyo Ciraaq iyo Isbaysiga, dhul waa la soo aadi laayay, waa laga baqaa ninkan. Hawadii dhan qiiq markuu ka dhigay oo sidan ay hawadahayd, ayaa ciidamadii marka waxay galeen weerarkii ay qaadeen. Waa tana magaaladii horta marka hore Saddam Xuseen oo salaadii tukanaya la leeyahay labadii rakacadood, kadib aayada Qur'aana ayuu akhristay, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Bashar Al-Ukaydi qur-aan u akhristay, intuusa amarka bixin, amarka weyn. Ninka marka waxay leeyihiin meeshaas xoogaa warbixinta way ku yara daahayaan, waxay leeyihiin Saddam keligii taliyaha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nin qur-aanka akhriya. Mar walba uu jaanisiro qur-aanku akhrin jiray, kitaab hadduu arku uu akhrin jiray, nin qur-aanka ku xiran waa. Ilaa markii dambe sawiradan arka isagoo maxkamadda jooga oo dilka lagu xukumayo uu kitaabkii gacanta ku haysto, uu leeyahay muxuu ahaa, kitaabkanaan aniga aaminsanahay, waxaad iga qaadi kartaan, lama arko. Maxkamaddu ku dhex aqrisanayay nin waxaas ka cabsada maahayn, waxaa la yidhi nin geesiyana wuu ahaa, maasha Allah, oo aan caadi ahayn. Marka sheekadii aan idiin sii wado, marka hawlihiisii markuu dhammaystay amarkii uu bixiyey, ciidamadii marka waa dhaqaaqeen magaalada. Marka waxaa la yidhahdaa magaalada Khafji ayaa la yidhahdaa magaalada, marka waxay u dhowdahay xuduudka Kuweyt 15 kilometer, meelahaasi u jirtaa. Dhinaca Ciraaq way ka fogtahay 200 iyo dhowr kilometer. Labada jiha marka waa looga dhuftay. Ciidamada dhanka Kuweyt ayay kasoo weerareen, kuwana bariga ka weerareen. Maraykanka marka diyaaradahoodu inkastoo aragtidu ay ku adkayd oo qiiq fara badan iyo waxyaabo badan ay jireen, ayaa haddana waxaa la leeyahay mushkiladda ugu weyni waxay dhacday markii maraakiibtoodii ay bilaabeen inay garaacaan taangiyadii Ciraaq. Waa la is arkay baddu kasoo garaaca hawada, wixii waa la isku wareen meesha dhan qiiq iyo waxbaa buuxiyey, ma garanaysaa dhibaata ka dhacday. Saddexdii qeyb marka uu Saddam qeymiyey, duqeymihii Maraykanka hal qeybay joojiyeen. 29-kii markay ahayd habeenkii
ciidanka waxay galeen magaalada khafji ee sacuudiga hal mara warbaahintii oo dhan ay qaylisay. War haddaan ka hadlaynay ninkan kuweyd u haystaa aan ka saarno ciidama geysane haddana sacuudigiio ku darsaday. Horta waxay u ahayd moral weyn ciidamada ciraaq oo cabsi ka qabay soddonka dowladood inaan la iska celin karin. Waxay ogaadeen marka warwaxa kan inayba iska cambuulo yihiin carab saaran. Ciidankii marka halkaas horta way niyadooda kor u qaaday. Midda kale istaraatiijiyadda waxaa la leeyahay raggan khubarada waxay leeyihiin istaraatiijiyadda uu u weeraray magaalada Khafji istaraatiijiyada u weeraray waxay ahayd magaalo dekada oo macnaha sawiradeeda magaalo dekada shidaalka ugu badan ee sacuudiga halka markaas laga dhoofin jiray ayay ahayd Khafji, magaalo xeebeed ahayd. Haddana shidaalka haba la dhoofiye maraakiibta Maraykanka shidaalka waaligaas reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka shidaalkooda wuxuu aad ugu tiirsanaa sacuudiga. Halkaasaa marka laga daabuli jiray, halkaasna marka inuu celiyo oo macnaha halkii halbowlaha ahayd uga istaago isbaysigii iyo sacuudigii iyo raggii. Dagaal culusaa dhacay, ciidamadii Maraykanka duqaymihii isku dayeen, duqaymihii way shaqay waayeen. Madaxweyne Bushkii weynaa ayaa markaas joogu amar u bixiyey, wuxuu ku yiri waa in ciidanku dhulka tagaan, Amerikan waa la soo dejiyey, dhulka waa inay soo galaan oo ninkan Saddam la leeyahay ay meel saaraan. Ciidamadii Maraykanka dhulkii soo degeen, sacuudigiya wuxuu yiri marka hore annagana loogu faatixeeyo bal inta guutadan ku jirta Khafji annagaa bal dhagaha ku dhufanayne. Maraykanka waa u kaadiyeen, maa ka joogtaan nimankan kuma aadaan sacuudiya, may waa ku jihaadaynaa dhulkeena waay, masaasa ahaa gala. Nimankii sacuudiga ah mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo gaariga ama beebaha ama kaaraha soo baxsadayna isagoo dhinac ka holcaya aa la soo daayay, waa la soo cayriyey, waa yaabeen sacuudiga. Waxay moodeen 4 xabo taangiya oo Maraykanka siiyey iyo waxaana isaga celin karaa nimankaa niman caadiya ba, waa la soo jabshay. Qatariyiintii ciidankoodii Qatar oo ciidan wadatay iyo sacuudigiya haddana isa soo raacay, mar labaad soo qaadeen weerar, haddana waa la jabshay adiga. Laakiin nimankan taariikhda qoraya Doctor Bashaar Al-Cukaydi wuxuu leeyahay ilaa 7 jeer a sacuudiga iyo qolo soo raacdaba la jabshay. Kadib Maraykanka ayaa dhulka yimid, ciidamadii Maraykanka dhulkay soo degeen, hawadii qaac ayaa ka buuxa. Ciidamada marka difaacaya sacuudiga waxaa ka mid ah Xusni Mubaaragi, aan jimcihii hore idiin sheegay, Masar iyo Suuriya dharka ay wataan iyo dharka ciraaqiyiinta ay wataan wuxuu leeyahay Doctor Axmed Fakaag waa isku mid. Maraykankii way kala garan waayeen waxa meesha dhowan, way iska garaaceen. Marka Niiraan Sadiiqa la yidhahdaa marka xabad saaxiibada kugu dhufteen aa meeshii ka dhacday. Ciraaq ay moodaysaa diyaaradda waxa waa dhar wada cagaara la wataa, wixii dhagaha lagu wada dhuftay waa la garaacay. Tii ugu xumeedaa ka dhacday waxay noqotay inay dib u baxaan ciidamadii oo dhan, duqaymo magaaladii la garaaco, Maraykanku garaaco, marka la jilciyo in la weeraro. Ilaa 5 maalmood ayay 30 dowladood iskaga dhicinayeen magaalada yarka hal guuto oo la yidhaahdo Guutada Shanaad. Inkastoo guutooyinka kale ay mar dambe tageen ayaa halkaasay galeen. Tani marka guutada wuxuu la soo hadlay Saddam Xuseen, wuxuu ku yiri madaxweyne xaaladdu waa xun tahay, ciidankii dharka aada looga duqaynayaa, marka maxaa yeelnaa. Kaarta kaluu haddana u dejiyey, wuxuu ku yiri magaalada 25 gaari ku reeb iyo 160 askari, 160
200 askari ku reeb magaalada ha joogeen inta kalena magaalada ha ka soo baxeen magaalada wali inay ciraaq ku jirto ha la sameeyo waxa sidoo kale sameeyaan calamada wadamada islaamka ka taagu yiri meesha masar iyo suuriya ha laga taago inta ciidankan ka baxayaan mareykan de tabar kale ma hay mugta calamadii wixii la taagay dagaalka marka mareykan inta amarka aysan soo bixin ciidamadan baa mareykan oo diyaaradaha helicopteriska ku degaya isku dayay inuu magaalada ku dego wixii ka dhacay waa la ogaa waxaa laga dilay mareykanka 22 askari 25 askarina nolol baa lagu qabtay nimankan hor inay soo baxaan rabeen soomaa oo ciraaq soo aadaan mareykankii intay hore u qararamsadeen saraakiishoodii iyo ciidankii laga qabtayna horey u kaxaysteen kuwaas kuwaana magaaladii ay ku sii haynayaan macnaha hal mar hadday wada baxaan dhibaata dhacayso waa laakiin weli inay joogaan magaalada ay dhigayaan marba calan ay meel ka taagayaan marka diyaaradii mareykanku waa wareereen waraadii kamaa joogo ma sacuudigii yaa gala waranaga ma geen waraadii kamaa joogo sida loolaha ku aama tageen ciraaqay galeen ciidanka xoogoodii wixii oo dhan waa galeen guutadan marka waxaa la yidhahdaa qaybta weliba makaaniga baabuurka ciladooday oo la duqeeyey iyo waxaa sameynayeen ayaa meesha loogu tegay niman iska garaashliya oo askartii khatarta idaarahay nimanka baabuurta sameeya a waxay dagaalamayeen maalin iyo barkeed soddon dowladood sidii ayaa marka ciidamada ciraaq ku baxeen gudahay ku xaroodeen intii marka meesha ku jirtay waa la hareeriyey maadaama ciidanka xooggiisii baxay wuu ugu talagalay sadaam ciidamada kumanaanka inuu baxsado kadibna maaragtay dhowr 200 oo askari ay isdhiibaan isagaba marka daduu haystaa qolo hore usii watay hadhow waa la isku bedela doonaa ciidankii marka isdhiibuu dhahay way isdhiibeen ciidamadii sacuudigii iyo wixiiyaa soo galay sidiiyaa marka magaaladii khafji gacanta sacuudiga ugu soo laabatay kadibna 28kii february ilaa febraayo ayuu ka baxay kuweyt wuxuu ku laabtay ciraaq kadib marka maraykan iyo reer galbeed waxay go-aan ku gaareen war ninkan isagoo 8 dagaalamayo waxaa nagu dhigay haddii lagu sii daayo adduunka nin caadi maaha geesi waaye macbaqaayo dagaal kasta waa galaa wax kastuu samaynaa ninkan cuna qabatayn aan saaro hubna yuusan u gelin hubna waxba yaa loo geynin diyaaradiisu dayactir la-aan ha noqdeen taangiyadiisu dayactir la-aan hubkan ma ogtahay asagu ma samaystee hubka wuu soo iibsan jiray hub yaa laga iibin marka wixii waa isku halkaasaa marka lagu bilaabay cunaqabateyntii rafaadkii dhibaatadii waagaas sidii loogu haayay loogu haayay loogu haayay ilaa 2003 dhowr iyo 10 kadib markaasa haddana dagaalkii kale lagu qaaday marka dagaalkan aan ka sheekeeyey in ilaahdo dhacdadii khafji waxay ahayd dhacdo ilaa hadda adduunyadu ay ka sheekeyso wax badan laga bartay geesinimada sadaam cabsi la-aanta kaartada uu ciyaarayo sida uu intaasoo dowladood isaga dhiciyey marka halkan marka waxaa jira dowladihii marka sadaam xuseen la diriray way badnaayeen waxay ahaayeen dowlado aada u tiro badan marka dowladahaas yaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa sacuudiga maraykanka kuweyt ingiriiska faransiiska masar suuriya marooko cumaan bakistan kanada imaaraadka qatar bangaladesh italiya australia holland niger sweden argentine senegal spain bahrain belgium kuuriyada koonfureed jugoslovakia greega denmark
intaasoo dowladood oo mid walba uu wato hubkiisa ee muxuu ahaa diyaaradihiisa taangiyadiisa ayaa la diririn. Dana waxba waa laga qaadi waayey. Dagaalkaas marka waxaa loogu magac daray dagaalkii labaad ee khaliijka. Kii koowaad waxaa laga bilaabay kii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray khaliijka ka dhacay, kanna wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee khaliijka. Macrakada la yaabka leh iyo khidadan ayaa ku jirtay marka magaalada Khafji la yiraahdo uu ku qabsaday Saddam Xuseen. Daawadayaal, taariikhdaas intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenna. Jimcaha dambana insha allahu tacaala waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikho kale. Fadlan barnaamijka sheer garay, likena noo saar. Fadlan barnaamijyada noo sheer garay, like noo saara, wayna dhiirigelinaysaa annagana inaan waxyaabo wanaagsan idiin keenno. Fadlan commentiskana noo soo qora qisadan sidaad u aragteen, waxa aad ka faa'iideen, intii ogeydna wixii ay soo xusuusateen noo soo qoraan. Jimcayaasha soo socdana waxa aad jeceshihiin inaan ka hadalnana noo soo qora insha allahu tacaala. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan sidaa ayuu nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.